halkan waa maxamed lagu dhigta quraanka kariimka oo ku taala kaamka barakacyaas ee shangale ee magaalada buuhood maxamedan ayaa waxay ka koobantay qoryo iyo boco madarsada quraanka lagu dhigta ayayna waxayna ka celinay ardada qoraxda dhaxaanta iyo cadceeda iyadoo dhamaan umada islaamka laga codsay inay soo caawiyeen halkan waxaa ka hadlay macallinka maxamed ku haya iyo dadka degan kaamka barakacyaas ee magaalada kaamka barakacyaas ee shangale iyagoona sheegay maxamed in aad u dayacantay kodna soo gelin dameeraha kana cunay kitaabada iyo buugaagta ee ku ta quraanka waa kuwan iyagoo ka hadlay ha waa madarsad quraan oo diinta lagu barto oo dayacan marka sida ka muuqataba waana bacad waa meel xitaa ay iska soo galaan dameeruhu ay kitaabada cunaan waa meel aan ma garanaysaay bacda waa meel haddii roob imaado aan ma garanaysaa kitaabada iyo wax walba ku qoyayaan waa meel qofkii dee islaamihi oo aada uga naxayo siday tahay marka walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa iyagoo ay khayr u tahay aakhiriya adduunba inay wixii wax u heli karaa ay wax ku soo sadaqadaystaan goobta diineed ee dayacan xagna bacadka xagna haddii roob imaado waabta cariishka iyadoo ay tahay khayr u tahay adduunka iyo aakhiraba nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam daawu maradaakum bisadaqa xanuunadiina ku daaweeya sadaqada marka waa indhihiina sidaa ka muuqataba saasay u dayacan tahay waa meeshaa qof walba arko sidaasa qof walba maaragtay qof arka islaamihiba uu arkaya inay dayacan tahay oo weliba aada u dayacan walaalaha muslimiinta ah kuwa khayrka jecel ayaan u sheegaynaa inay arkaan bismillaah halkan aynu joogno waxaa weeye idhibigii shangale waxaanu hortaagannahay malcaamadaas amadiina muuqata waa malcaamadaas qoryay ahayd dabeyl baa la kala tagtay ummad badan baa meeshaana ku nool oo arday ah meel macalin fadhiisto iyo meel ilmo yaro arday oo fadhiisto waa idin muuqataa midnaba inuusan jirin waa meesha dayac badan ka muuqdo waa meel u baahan qofkii danqanaya iyo diinta alle ka danqanaya muslina inuu tabaraacd u geysto oo wax soo taro waa meesha aan harka lahayn aan dabay laga geli karin aan gogol lahayn anna meesha ay ku taalo waa idhibiiga wax timare waa loo waayey baahi badan baa taalla meel noloshii lala halgamayo wax kale looma gudbi karayo noloshii baanu lalaayahay oo wixii dadkaas ucun lahaa buu laayahay mar haddii qofku qof ladan baa wax sii kororsadee baahiba uu sheeganayo awood baanu weydin in badan baan isku daynay marba waa dhisnaa qoryahaas waa naga burburaan bacdu waa naga duushaa dabeyl baa naga disha qofka muslimka ina maqlaya ee codkayagaa maqlaya ee u jeeda ee dhegaysanaya waxaanu ka doonanaa ilaahay darti inuu malcamada uga soo qayb galo sale waxaanu u baahannahay madarisada ah in maxay haytay loola soo dadaalo wixii la heli karo maxay haytay sadaqa ah insha allahu bismillaahu kariim idinkana allah idiin dhiibo wax khayr qaba akhirana jannadii allah idin geliyo adduunkana intaad ku nooshiin waxa weeye madarisadu way dayacan tahay aruurtii ardada ahayd halkaa bacadka abay fadhiyaan maxaan ku idhaha waxay u baahan yihiin muslimiintu inay soo caawiyaan hooy inay ka soo caawiyaan buugta inay ka soo caawiyaan kitaabta inay ka soo caawiyaan insha allah bismillaahi kariim iyagana ilaahay idinka iyo iyaga iyo dadkii wax keenayaba ilaahay risq khayr qaba ha u dhiibo waxaanu leenahay muslimiinta iyo walaalaha iyaga waxaanu leenahay caruurta meesha dayacan fadhida dee in loo soo gargaarayaan u baahanaa khayrka dabadii meesha dayacan ee malcaamada ah ee caruurta wax noogu dhigato annana waxba uma awoodi karo annaba waa la mid baanu nahayo awooddayadu way xun tahay iyo waxtarkayga xandidayadba iyaguna aad iyo aad ba caruurtii iyo macalinkii nagaga dayacan yihiin in naloo soo dido oo naloo soo hareeyo oo naloo soo gurmadaanu doonayna uga baahannahay macalimiinta iyo wadaadada iyo dadka islaamka ayaan u baahan najaa maxamuud salaad telefishka caalamiga c b a magaalada buuhood